farxadda dadka lacag bay u yaqaanaan, qaar guriye u yaqaanaan qaarkood, laakiin lixda nooc oo farxadda haddaad adiga samaysato, gacantaada ku samaysato, weligaa farxad la'aan ma noqonaysa. Adiga ayaa farxadda gacanta ku samaysan. Dad qaar waxay say u samaynaa farxadda ilaah baa ilaahay awoodda adigu ku sii wuu ku abuuray. Qofka quruxda badan ka dhiga gacmo, lugo, indho, xubin kasta ee qofna aadan la siiya dhugsi. Waxaana lagu dhahay waad nooshahay, noolaha kale waad ka qiimo badanta, karaama guusame, karaamadaada la imo. Karaamada hadaad marka adiga iska qaada maxaa noqona? Waxaa xarfahan marka lixda xarfood waxay ka kooban yihiin waa lixda qodob oo farxadda lagu samaysan karo, oo ah S P R I F E. waxa ugu horeysa spiritual wellness. Waa maxay spiritual wellness? Spiritual wellness waxaa la dhahdaa buuxsanaanta iimaanka diini ahaan. Markay noqoto qofka haddii wax kastoo kale nolosha uu sameeyo, hadda dadka malyan dheerta dhaqaalaha adduunka dhan gacanta ku haysta, habeenka walwal ku seexdaan iyo farxad la'aan, lacag way haystaan, guryo way haystaan, nolol qurux badan way haystaan, wax kasta way haystaan, laakiin farxad ma haystaan. Why? Sababta iimaan ma haystaan. Physically well being qaybtaani waa qaybta jirka, dhaqdhaqaaqa jirka, jimicsiga waa exercise, wuxuu number one ka qaataa noloshaada. Dadka jimicsiga waxay u maleeyaan in lasku caateeyo iyo in six bag la samaysto, laakiin saas maaha. Jimicsiga nolosha qayb ka yahay. Marka aad maalintii 10 daqiiqo exercise samayso, ama push up samee, ama jimicsiga garbaha iyo haddana dhehe, ama lugaha iyo garbaha samee, gabadhaas hadda aan kuusoo diro xaalad badan ay samaysaa. 10 daqiiqo maalinta, haddaad 10 daqiiqo samaysa everyday 10 daqiiqo, farxadaada qayb weyn ka qaadanaysaa maalinta, caafimaadkaada, fudfudeedkaada, shaqada aad qabsanaysid. Sababta maxaa yeelay farxad waxaa keena relationship well being, xiriirka, xiriirka. Tan waa qaybtii hore. Hadda ilmaha ayaan soo akhrinay u dhowdaan, laakiin way ka duwan tahay. Waxaa la relationshipka, xiriirka yaa ugu horeeya ee xiriirkiisa aad wanaajinaysaa. dabcan qaybta kore spiritual aan kusoo qaadanay xiriirka ilaahay u ahaa, laakiin relationka waxaa loola jeeda naftaada, xiriirka naftaada aad la leedahay. Number one, haddii aad journaling samaysid marka aad daalan tahay, haddii aad xanaaqsan tahay, isla hadashado tiraahdo maanta maxaan u xanaaqsanahay, dareemahan dareemaya maxaa waaye, emotionka ahaay maxaa waaye, madax miya xanuunay, gacan ma xanuunayso, lug ma xanuunayso, culays maan dareemaya, aad qortid waxaad dareemaysa, kadibna aad tiraahdo waa ku meel gaar, xanuun kasta caafimaadaha ka dambeeya, culays kasta nafudeeda ka dambeeya. maskaxiyan markaas maalin kasta usula hadashid, subaxii aad journaling samaysid, waqtigaada aad wax qortid, waqtiga waxaad qabanaysa aad qortid, maxaa yeelay waxaa imaanaya marka xiriirka naftaadi adigana iska warqabtid, naftaada inaad ka warqabtid emotionally, mentally, dhinac kasta inaad iska warqabtid, xaaladaada inaad la socotid, xanaaqaada inuu badan hadda arrina isweydiis waay xanaaqay u badan, dhiiga ugu yar dhiiga iska bar, deganaan badan raadi, isla fariiso, isdeji, xaaladahaada ka warqab. Haddii xaalad mushkilad ay kugu soo wajahday, fariiso mushkiladan xalli, cid kula xallisa raadi, ha ka welwelin, ha haysan waxyaalaha welwelka keeno ee aad aragtina ka welwelaysa, qor qoraalka lagu falanqeeya nolosha, laakiin ha keedsana, maskaxda ku keedsana. So xiriirka labaad ee lagaa rabo waxaa waaye caruurtaada iyo seygaa. Naftaada markaad ka shaqayso caafimaadkeeda, farxaddeeda, kalsoonideeda, kan warqabkeeda, kuulkoolinteeda, is-aaminideeda, kalsoonideeda, naftaada markaad adiga ka shaqaysid, waxa labaad u gudbaysa waxaa waaye seygaada iyo caruurtaada. Okay, caruurtaada aan ku hormaro, caruurtaada waxaan kuu sheegay waxaa rabaa hadal fiican inaad bartid, naxariis badan inaad bartid, soo dhoweyn inaad bartid, dadka inay la macaamili karaan inaad bartid, inay dadka fiiriyaan, wejigiisa qofka fiiriyaan, la hadlaan, dhageystaan, aysan hadalka qofka markuu hadlaya ka horgeynin, dhageystaan, kadib u jawaabaan, waxaysan rabin ay dhahaan ma rabi, no I don't need inay dhahaan, waxaysan lahayn dadka kale inaysan ku qabsan. Macnaha caruurtaada markaad relationki, xiriirkii iyo noloshii aad bartid way ku jeclaanayaan, maxaa yeelay adduunku way ku cusub yihiin, wax kasta su'aala ka saara. So dhinaca wanaagsan markaad u hogaamisid way ku jeclaanayaan, waxay aaminayaan inaad tahay adduunka qofka keli ee darawalka oo wadi kara inaad adigu u dadaal. Marka caruurta waxa soo haray xiriirka seygaad maxaa ku hagaajin kartaa? Inta badan saan sheegayba dadkeena mushkiladaha ugu badan waxaa wax ma wada hadla, ma wada falanqeeya. Waxaad ogaataa gurigaada markaad qolkaada gaarka ee nolosha adi ninkaadi inta dhexeysa aad tagtid, waxaa la yidhahdaa xarunta nabadda. So
qaybtan relationship-ka waxay abuurtaa qoyska farxadda, adiga farxadda, shaqadaada inay ku fiicnaan, noloshaada inay ku fiicnaan, xoolaha inay kaa yaraadaan, xitaa inuu asaga garab ku siiyo ku caawi bay abuureysaa. So relationship well-being waa farxadda meesha laga taagay. Laba waqti waan ku dheeraad, intellectual well-being. Intellectual well-being waxaa cilmiga iyo aqoonta iyo xirfadaha iyo waxaad baranaysid alay maskaxdaada. Ilaahay una siiyey waxaa ku jira 11 milyan ilaa 12 milyan oo unug. 12 milyankaasi unug qofka wuxuu 80 sano gaaraa ama dhintaa la yidhi, xitaa asoo 500 hataa aan ka isticmaalin, 500 hataa kama isticmaalin qofka. Qofka ugu dadaalka badanaa 500 gaarsiinka. Maxaa loogu talagalay? Inaad wax cusub baratid everyday, maalin kasta 20 xirfadood aad baran kartaa haddii waqtigaad aad qaybiso. Maalin luqadda Ingiriiska aad baranaysaa, maalin luqadda carabiga aad baranaysaa, maalin businesska aad baran kartaa, maalin waxaad baran kartaa sida cryptocurrency lacag looga sameeyo, maalin waxaad baran kartaa marketinga, maalin waxaad baran kartaa sida harqaanka loo tolo, dharka loo tolo. Waxyaalahaasi aad baranaysid ee cilmiga ee nolosha aad ku hordhinaysid waxaa kobcaya garaadkaada, waxaa kobcaya caqligaada, kobcaya xirfadaha aad badisay, dhaqaalahaana kula. Sida darteed intellectualka lagu sheegay waa wax cusub baro. Intellectualka waxaa la yirahdaa inaad kobacdid qof ahaan, ee aad noqotid qof korayo ee kobcaya maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmi ahaan kobcaya. Financial well-being, dhaqaalaha inaad xoogga saarto. Dhaqaalaha, dhaqaalaha lagu sheegay inaad dhaqaale badan samayso wax ma sheegayso, farxad ma keento. Laakiin waxaa farxad keento dhaqaalaha kusoo gala sida loo maaray inaad inta yar ay kusoo galay ama adiga ay kusoo galay ama odagaada soo galay ay idin soo dhexmarayso inaad sida loo seef gareeyo, sida loo invest gareysto, sida loo aruuriyo, sida wax loo keedsado, sida loo seef gareysto inaad barato personal finance. Hada markaad barato personal financiga waxaa laga yaabaa intaasoo xirfado dhan lacag inaad ku barato, haddana weli lacagta ay kusoo harto aad wax seef gareysto, inaad guri gadatid, heer aad guri gadatid aad gaartid. Caqli u baahan tahay marka budgeting, wax la hajo budgetkaas markaad samaynaysid personal finance-ka aad baratid, hadday kusoo gasho $100 bishii baad ka dhigi kartaa $10 aad meel kaga maareyn karta. Emotional well-being waxaa la yiraahdaa deganaanshaha, caadir ahaanshaha, isla joogidda qofka inuusan ka fikirin wixii lasoo dhaafay, qofka inuusan ka walwalin waxaan weli la gaarin, qofka inuusan ka walwalin xagga iyo xagga iyo xagga, laakiin qofka uu attention-kiisa joogaa. Hadba waxa aad joogtid full present inaad ku ahay buug hadda akhrinaysid, qalbiyan, maskaxiyan, jiriyan iyo caqliyan ba inaad joogtid. Weel hadaa dhaqaysid sidoo kale inaad full present ahaad. So emotionka lagu sheegay markaa qofka inuu meel kale ka walwalo, inuu qofka yara maqan yahay, inuu qofka xasuus ku jiro, inuu qofka dareema ku kacsan yihiin ule maanta maxaa ihay xaggaan wax ka qaban lahay emotional lah. Marka emotionka qofka sida intelligence looga noqdo barasho u baahan tahay waa xirfadan la barto. Emotional intelligence hadda aad ku qortid YouTube-ka 100 ku soo baxa. So marka qofka intelligence-kiisa emotion-kiisa uu barto sida loo maareeyo, sida xaadir loo ahaado, sida loo degana, maxay maana qofka inuu faraxsanaado qorshihiisan inuu ahaado.